qaar ka tirsan haweenka qurbajooga Somaliland ee ku dhaqan magaalada Sheffield ee cariga Ingiriiska oo ay hormuud u tahay laburada caanka ee Saado Ciise Cismaan ayaa agab isugu jira farshaan iyo goyaal waxay ugu soo deeqeen cisbitaalka guud ee magaalada Ciirgabo. Deeqdan ayaa waxaa cisbitaalka soo gaarsiiyey muftiga magaalada Ciirgabo Sheekh Maxamed Cali Bixi iyo Abwaan Muuse Dhoolayare oo kaalmadaasi iyaga lagu soo hagaajiyey. Munaasabadii guddoonsiinta deeqdan lagu qabtay barxadda cisbitaalka guud ee magaalada Ciirgabo ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag, madaxda iyo shaqaalaha cisbitaalka iyo marti sharafaad u tiro badan. Abwaan Muuse Maxamuud Jaamac Dhoolayare oo goreenba munaasabadii guddoonsiintaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey tirada deeqdan iyo cidda soo dhiibtay. waxaynu joognaa oo ku sugannahay isbitaalkii guud ee Ciirgabo. Waxaynu u joognaa inaannu deeq kaalmo ah oo gogol ah oo loo soo xil saaray ama lagu soo hagaajiyey muftiga weyn ee Sheekh Maxamed Cali Biixi iyo dabcan aniga oo Muuse Dhoolayare ku wareejino ciddii loogu talagalay oo ah beyshinka isbitaalka ama dadka bukaan chiefka loo yaqaano gogol loogu talagalay oo ka kooban furshaan iyo maxaan ku dhahdaayey go'yaal tiradooduna ay dhan tahay 10 furash iyo 10 koodii maxaan ku dhahdaayey gal iyo 10 go' deeqdaas ama kaalmadaas gogosha ah ilaahay khayr ha siiyo waxa soo diray jaaliyadda reer Somaliland ee magaalada Sheffield ee cariga Ingiriiska taasoo ay qabanqaabiyeen ama ay hormuud ka ahaayeen gabdhaha kala ah Saade Ciise Cismaan, Xaali Jaamac Kowle, Kaltuun Jaamac Bire, Kaltuun Banday iyo Khatra Xasan. Waxaa xusuus mudan gabdhaha ah qabanqaabada iyo kaalmada geystay inay ka soo jeedaan gobolka Morodi Jeex. Cidda ay gargaarayaanna ay walaalahooda gobolka Sanaag yihiin. inkastoo ay ku jiraan gabdho reer Sanaagihi sida Xaali Jaamac Kowle iyo Khatra Jaamac Bire haddana gabdhaha Saade Ciise Cismaan oo hormuud ka ah arrintan iyo Khatra Kaltuun Banday iyo sidoo kale Khatra Xasan gobolka Maroodi Jeex ayay ka soo jeedaan Sheekh Maxamed Cali Biixi ayaa isaguna dhankiisa halkaasi duco iyo bogaadin uga soo jeediyey hablaha deeqdan cisbitaalka soo gaarsiiyey isagoo allana uga baryay inuu ajal iyo xasanaad ugu beddelo hablihii deeqdaasi soo dhiibay waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay maamulaha cisbitaalka magaalada Ciirgabo Saare Xaaji Xasan oo iyaduna dhinaceeda si weyn ugu mahadcelisay hablaha kaalmada wax ku oolka soo gaarsiiyey cisbitaalka magaalada Ciirgabo waxaana ugu baaqday inay ku daydaan qurbajoogta gobolku hablahan deeqda kusoo tamarucay oo kasoo jeeda bay tidhi gobolka Maroodi Jeex ومحمود محمد حسن صراف تيفي غرق سوماليلان أرقابو